ee walaal sarkaalkani wuxuu ka tirsanaa hay-adda CIA-da ee qaabilsan sirdoonka dibada arrimaha dibadda oo macnaha dalka dibaddiisa wixii sirdoon oo qaabilsan oo ku saabsan ayay qaabilsan yihiin. Sarkaalkani waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa qeyb ka siimida hay-addaas oo qaabilsan howlgallada militariga una ku dhintay dalka Soomaaliya. Marka ma cadda in lasoo weeraray iyo in howlgal uu qeyb ka ahaa oo ku dhintay. Waa tahay goor uu dhintay ma sheegeen marka, iyo siduu u dhintay waxaabad sheegtaba inaan ilaa hadda la xaqiijin, laakiin goorta uu dhintay gobolku ku dhintay xataa ma cadda. Magiciisa iyo goorta uu dhintay dabcan waa un wax toddobaadka gudihiisa ah, laakiin halka uu ku dhintay oo cayimana laba sheegin, marxaladda keentay inuu dhintana lama caddaynin weli. Waata inay weerar tahay in kale micna ha in isaga lasoo weeraray iyo in asagoo weerar ah uu ku dhintay howlgal uu ku dhex jiray, midna lama kala caddayn ilaa hadda. Waa hagaag. Marka wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa hay-adda dambibaarista Maraykanka CIA-da, ma la sheegay gaar ahaan Soomaaliya wuxuu u joogay? Runtii wuxuu ka tirsan yahay ciidan ilaa iyo 700 gaaraya oo gudaha Soomaaliya ku sugan oo magaalooyin kala duwan jooga, magaalada Muqdisho, Balidoogle, Kismaayo, meelo badan oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ciidankaas qeyb ka mid ah dabcan, ciidankaas waxay u joogaan inay tababaro siiyaan ciidamada Soomaaliyeed, inay ciidamada AMISOM tababaro siiyaan, inay dabcan xogta iyo halista ka iman karta shabaab isha ku hayaan. Ciidankaas ayuu ka mid ahaa, sidaas ayuuna dalka Soomaaliya ku tegay kuna joogay. Waa gartay. Bal marka waxaad iga warantaa arrintan waxay imaaneysaa xilli maalmahan gudahooda laga hadlayay in dowladda Maraykanka ee dhinaca kaleeto madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha hadda xafiiska jooga muddada hadda bilyo xoogaa ay u dhiman tahay talada waddankan, in asagana uu ka hadlay in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya kala soo baxayaan dowladdiisa kala soo baxayso. Marka arrintan ma soo dedejin kartaa mowqifkaas? Dabcan kulley madaxweyne Maraykanka, madaxweyne Trump ilaa iyo intu xilka yimdo wuxuu ku shaqeynayay siyaasad la yiraahdo America First ama America Horeysa, oo dagaaladan uu ku sheego inaysan lama huraan ahayn oo dhan inuu kasoo laalaabto ayuu isku dayayay. Dalalka uu haatan doonayay inuu ciidamada kala soo baxana Soomaaliya ayaa kamid ahayd inta aanu xilka ka tegin inuu kala bixi doono ayay u badan tahay. Laakiin taasi kama dhigna in Maraykanku howlgalladiisii iyo daroniskii iyo wixii ay samayn jireen ay joogsanayaan, sababtoo ah ciidamada Maraykanku weli waxay ku sugnaanayaan dalalka dariska ah ee Jabuuti iyo Kenya. Waxay kaloo ku sugnaan doonaan badweynta Soomaaliya oo ciidamo ilaa iyo 40 dal ka socda ay ku sugan yihiin. Marka weli howlgalladii way jiraan. Halista shabaabna dabcan inay sii korortay ma ahana, ma yaraanin, waayo waxaanu xasuusanaa inay ahayd sanadkii dhowaa in dagaalyahanno shabaab ah oo tababaranaya inay duulimaadka iyo waxaa bartaan doonaya laga soo qabtay dal Aasiya ah. Marka waxyaabahaas marka la isku dardaro, dabcan Maraykanku kama soo faraxalan karo arrinta Soomaaliya, oo haatanna madaxweyne Trump uu geysan karaa tallaabooyin ah inuu ciidan qaar kala soo baxo, laakiin hawsha inteeda badan waxay u taalaa madaxweynaha imanaya ee January xilka qabanaya Joe Biden.